كوميشن كتمرت غرن كجمهورية سومالي لان او هقامنا يو قدوميها كوميشن كاسي احمد فارح على الرين سلامر كان او هيرين يو اقاسمها قود كوميشن كاسي محمد محمود عبد ملو يحمنا بضان وكاتر سن كوميشن كاسي ايا سعدار شغوكوي ميحارونتو قبل كسرار عينبا مسؤولين تني ايا قهرين بوحي كولن بلان لغاتين برسابك قبل كسرار محمد عثمان حاجي احمد سدوا وزارة عافيماتك قبل كسرار على نور حاج عبدي يغار كمدا شركة هذه قليل كبحية قبل كسرار فرسابك قبل كسرار يغو هرين بكسو دويجي مزولين تاني حارنتو قبل كسرار عينبا ما انت وحا بوغوشا شاقا نوغو يميد كوميشا كتمرتا وقامل يو قدوميها كوميشا كتمرتا اقاسمها قود يسراكيشا كلا يغونا يهرونتي لسعوتا هيدا تمرتا waxaan ku soo dhaweynaa gobolkii Saraar oo maanta aanu joognaa degmadiisa Aynaba iyo magaalada Hadisi waxaan u kuub galayaan hawlaha tamarta ee runtii gobolkan ee runtii ka shaqeeya sida ee shirkada Leerka ee Badar oo runtii adeeg leer bixisa ee u kuub galida waxyaalaha ku kulay ee hay'adkooda ka dhiman ee facility adeegii qabtaan abashada dadka dhexda ay wixii la daay ay inay eegan iyaga laftigooda wixii la qaban karo ka bari ahaan ee ka dhiman in de la tuso oo loo saxo ayay noogu yimaadeen ee si wanaagsan bay markaa ee runtii ay doonayaan inay halkan ay naba iyo oog oo iyadoo labada capacity ga imba ka jooga oo aad u kordhay hadii ay noqon lahayd intii ciidamada soo galeen adeega la qabanayo mashiinada iyo laba laab shaqada ay qabanayeen nablation iyo magaranaysa soo kordhayo oo dad badan ay runtii ku soo hirteen intii ay ciidamadu soo degeen ee gobolka ama degmada oog yaa aynaba marka kulli shaqooyinkooda caadiga ahaa ayay runtii qabanayaan commissionku waxayna eegayaan adeegyada wixii ka dhiman iyo wixii u kordhay iyo wixii ay u arkaan inay munaasib tahay in la qabto iyo wixii cabatine dadka laftigooda ka imaanaya bulshadana in la eego oo runtii la eego iyo mishiinada iyo adeegga qabanayaan iyo xarkaha iyo quality-gooda iyo mishiinada dabka soo saaraya laftigoodana inuu kuur galaan ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala amnigii iimaankaas barwaaqada ay roobka aan kula kulanay gobolka Saraar lagu soo dhaweeyeen mas'uuliyiintii gobolka gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha xigeenkiiba saaka oo aan u nimin shaqo qaran si insha Allah aan hawlgalo saa u sheegay gudoomiyuhu bal baahiyaha adeega tamarta korontada ka jira shirkada jirta capacity-geeda awooddeeda wixii challenge haysta cabashooyinka laga soo gaariya dadweynaha wixii markaa aan xogta helo ee aanu insha Allah ku galo saakana waan la kulanay oo noo yimi waxaan si ka horeeyay oo qorshe u yahay inaan ka horeeyno halka baahidu ku sii xulus tahay degmada ooga sida darteed in sha Allah tacaala waxaan ku gurgelaynaa bal guud ahaan ba adeega tamarta korontada ee ka jirta gobolka wixii macluumaad ah ka soo baxnaa waan la wadaagi doonaa sidoo kale mas'uuliyiinta commissionka qaranka ee tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo kormeereen shirkadaha adeega leerka bixiya ee magaalooyinka Caynaba iyo Oog iyagoo sidoo kale soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale isbitaalada ku yaala degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaana markii ay gaareen degmada Oog hadalka kooban halkaas ka jeediyay maayirka degmada Oog Xasan Saciid Seed Xasan Bariise sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo mas'uuliyiin ku hadlaysay afka shirkadaha adeega leerka bixiya degmadaasi Oog halkan maanta waxaanu ku soo dhaweynay oo wafti ballaaran oo nooga yimi xukuumadda oo hoggaaminayo gudoomiyaha commissionka tamarta Axmed Faarax Adare iyo agaasimihiisa guud wafti badan oo ay hoggaaminayaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waxaan ku soo dhameynaynaa degmada Oog degmadu waa degmadiinii hawl ballaaranna way u yimaadeen meesha hawshiina binteedii badnayd iminka way soo qabteen oo waa soo kormeereen waxa laala wixii aan u baahnayn ee xagga tamarta ahna programkeedii iyo warkeedii hadday qoraal tahay iyo hadday oraal tahay baa way heleen waxaanu ka filaynaa inay si mugle oo miisaan leh wax uga soo qabtaan waana ku kalsoonahay inay ka soo qaban doonaan oo dee horeba wax baan ugu aragnay marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada degmadiinii Oog oo maanta naxariistuna ay si wacan u heshay ilaahayna waxaanu ka baryaynaa naxariista inuu noo soo siyaadi awalan ilaah baa mahadsan ka leh waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha tamarta agaasimaha guud wafdiga kale oo hoggaaminayo
دمان تود بسود وينينا هنلاقي كسود وادا دكمدوك هنتي قفلي برول بولي هاي كيشدوهان رول كا قصية ورول كشغلة دي عفمات كا هنتي وحن وربيحين كوبان دي كسين دونا دي كو إلى سفر دير نوصل قلي دي ده البدن نوغني نوغري دون تان إن أي قيبتا كورنطا الله يركو ونوغو عيري هاي أد نوغو عيري هاي annagu oo ku jirna waxa la yiraahdaa in shay baadhadii ama qaliimadii uu leedku tagayo oo go'ayo ama dabayl soo dhacayso adigoo qaliin ku jiro dabatan lagu oranayo waxa la yiraahdaa ee leedkii wax loo baqtiyay si safety ah oo yaani shoor ba ka dhalan kara sidoo kale xarkaha leedka oo iyaguna aad waxa la yiraahdaa uu hooseeyay tabartoodu hooseeyso oo kuwaasan iyagana waxa la yiraahdaa runtii oo hijimadii raay shay baadhada iyo noocin waayay aan iyagana xogtoodii iyo reportkoodii waan siinay goobina waa soo wada marteen aan runtii ma imkana waxaan toos u tigi doonaa goobtii isbitaalkii Caynaba runtii aan waxaan filayaa hadda xafiiskan ka soo baxnay halkaan joognaa waa xaradii runtii ama xaruntii leedka weeyaan waxa la leeyahay wixii macluumaad ahaa iyo wixii arinaan u haynay iyo leedku maxaan ku magaalada sida uu ku yahay iyo sida uu u baxo iyo macluumaadkiisi dhamaan wuxuu dhaatay ku wada jiraana waxaanu siinay dhamaan tee waxa weey odayaasha noo yimi gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka iyo saraakiisha kale ee la socota marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa runtii ee wax qabad runtii ina wada anfaca oo meesha runtii sida hadda runtii carabka lagu dhufanayo magaalo weyn bay noqotay oo Soomaaliland runtii markii xitaa ay qaadi waayeen way idinku hadda halkan tala soomday channel bahra waayeen bay ka taageysa waxba way qaadi waayeen wixii hore marka dadka joogaana waa uu sidii inay ka soo bataan mooyaa ku sii bataan mooyaa runtii lama filayo in kulli xilligan hadda inay ka sii yaraadaan aan runtii maanta waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha commissionka iyo agaasimaha iyo tiimkiisa wada socda ee Hargeysa ka yimid runtii xogta xog ururti bay wadeen maanta ku saabsan tamarta magaalada waliba gaar ahaan anaga iyo caafimaadka wasaaradda caafimaadku isuduu yihiin inaan la joogay iyo ciidanka runtii si fiican baan u wada shaqeynaa baahiyaadkayga koobadan gudoomiyaha uu soo gudbinayna waxay ahayd in leedhku aanu ku filnayn isbitaalka maadaama uu isbitaal yahayna uu ay waajib tahay in loo helo leedh joogta ah runtii gudoomiyuhu si fiican buu noola qaatay si fiicanna uu asis gareeyay insha Allah waan ka warsugaynaa in wax laga qabto runtii soo dhawaada gudoomiye adiga tiimkaagu oog oo noqotay de xaruntii ciidanka oo runtii culays badan isbitaalkii haysto sida uu sheegay suduuhu baahiyad badan baa jira oo dhinaca leedhka oo isbitaalkii aanu ka maarmeyn waxaan doonaa inaan sheebaadkii ballaarino ugu dambeyntiina gudoomiyaha commissionka qaranka ee tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo gaasimaha guud ee commissionka si Maxamed Maxamuud Cabdimalow ayaa ka warbixiyay socdaalkan shaqo ay ku yimaadeen gobolka Saraar waxaan ku sugannay degmadii Oog oo dhex joogno xaruntii warshada korontada ee Bedel waxaan ku joognaa Oog kormeer shaqo oo shaqooyinkii waajibaadkii qaranka aanu hayna kamid ahaa inaanu soo eegno xaaladda guud ee korontada ee magaalada inaanu kulan la yeelano shirkadda adeega bixisa xogtooda dabdalintooda iyo waxa la yiri aanu uga baahanahay la xiriira korontada waan uga mahadcelinaa shirkadda wada shaqeynta iyo xogtii aan uga baahdeen oo dhammaan ayay noo soo gudbisay waxa kale oo aanu soo eegnay badqabka korontada ee magaalada gudaheeda baahida guud ee koronto ee magaalada ka jirta iyo adeegyada ay bixiyaanba waxa kale oo iyaduna muhiim loo ahay inaanu booqano oo soo ogaano baahida taala cusbitaalka degmada Oog oo ah cusbitaal kul badan qaranka u haya baahidiisa koronto oo isduuhii gobolku iyo taliyihii caafimaadka u qaabilsanaaba oo bixin fidin naga siiyeen annaguna indhahayagaan ku soo aragnay kulamo muhiiman wada qaadanay oo xukumaysanay baahiyaha ka jira ka komishan tamar ahaan waajibkana saarin waxa weeye in baahida degmada Oog degdeg aan uga jawaabno waxqabad muuqdo wiigan gudihiisaan insha Allah baahiyaha koowaad ka jira waanu fulin doonaa waa idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynkiinaasi insha Allahu tacaala waxaanu sii yar kormeeri doonaa markaanu imika dhakhtarka tagno bal safety-ga xagga biraha iyo leedhka maadaama roobab iyo duufan xoog leh soo socdaan dhowr bilood oo madaxweynaha keenay marka roobku liiciyay ishaanu sii marin doonaa marka
وقام هذا قلنا ماذا حدا قبل كتير ماذا بقى إلى ساكت نسوقني سأروح أبدا يعني نسوقين سكرنا حوما هذا قلنا شدوها عفمتك أورنتي باق نجسوا قارئ مركو هراء دك ماذا وعلى وقتين تفشين شو تاجين عبشو حاجة كتير من لكاء إن مركا وجهك نصرة حبتها عن صور صنو رنتي وحن آدي أدوكم هذا قلنا قدوميها شركة أوك شيخ إبراهيم ورنتي ده فرنانت يسودوينتا يوقابك ونوقع بلبا أن أرون إنه واحد هو بري بروفيشنال وأقوم هذا قلنا جزاك الله خير الجزاء الصمال واحد ترى هذا نيجو تحمين وحقسين المودة سيدي رسمي هاي لو تلقى لي وذا شقين تا كوميشن كيو متقارنة شركة هو تيجو ناكسني ده أنا لكل أنه يرنتي نقطي معلومات ها لو بحنا وأن هنا وحن سوكر من ريو إن أي تهاي أولياتك مركز لقاح اللي يقول هذا حال دي مهين وجره إن أي تهاي نمبر ون أو أنه وحيان كوكب كرينا كوالا قبلنا نوامي وفريتا وسيجارسينيا جامع بوت عدي وانا نوكوالا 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 بوت عدي وانا نوكو